bismillaahi wa kafa asalaamu ullaahi caleykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan maantay waxaa dhacaya arooskii madaxweynaha soomaaliya gabadhiisa inkastoo isagana aroos uu rabo inuu dhigto gabar yar uu guursado oo cayr ah laakiin madaxweynaha soomaaliya gabadhiisii jahaan xasan sheekh maxamuud ayaa ninkii isaaqa wasaaradda maaliyadda joogay oo sirdoonka jabuuti ka mid ah loo dhisayaa waddooyinka magaalada muqdisho waa la xidhay intooda badan ee madaxtooyada ku aadan ra-iisul wasaaraha wasiirada xildhibaanada maantay waxaa lagu qulqulayaa villa soomaaliya masaajidkoodana meeshu ugu yaallaa masaajidkii beenta xasan sheekh maxamuud uu kasoo afuufayey iyo saaxiibadiisii damul qushaash horaan ninkan hadda gabadha guursanaya markii loo bandhigay ade gabadhii mar qamri lagu soo siiyey beljiamka saadiq john la ysku qabsaday marna etoobiya markii ugu dambaysay ninkii waxaa lagu yidhi saaxiibow gabadhan ma guursanaysaa mise jagada waa ka degaysaa hadda ma arkayse kursi manii in aad ku ilaashatid waxba kuma jabnuu isyidhi marka kolley hadda arooskii baa dhacaaya maantay maantay hilib baa la daliiqaya bariis baa la cuni madaxtooyadii baa lagu aroosi ilaahay baan kugu dhaarshieye madaxtooyada soomaaliya aroos lagu dhigaayo ma aragteen madaxweyne soomaaliyeed gabadhiisu madaxtooyadii ku aroosayo sow dictatoriyad ma ahan sow ma arkayse macnihii shaqadii dowladda meeshay ka socon lahayd gabadha madaxweynaha ama wiilka madaxweynaha in aroos loogu dhigo durbaano loo tumo sow arooska xataa hoteel lama geyn karin sow meel kale lama geyn karin maxaa astaantii qaranka ah xaafad khaasa looga dhigayaa anu waxaan u arkaa qalad an u arkaa wax aada u qaldan ayaan u arkaa ra-iisul wasaarahii ingiriiska ayaan ognahay in ma arkaysa macnihii sharciga in wax aroos ku dhigto cunugiisi wiilkiiskaba dhaaf covid nineteen macnii xaflad yar uu isugu yeeray xaafadiisi wa weliba ma aha ma arkayse manihii meel kale ayaa xilka looga qaaday sharciga inaan toban qof isu imaan sooma ahayn ama shan qof a waajibisaa layidhi marka xasan sheekh maxamuud madaxtooyadii qaranka soomaaliya ayuu ilmihiisi ugu aroosinaya dowladdii o dhan waxay noqotay xaafad xaafad waxaan rabaa walaalayaal in aan wax yar warbixin idinka siino kiiska wiilkan ma arkayse waxgubay e ma arkayse arrimihiisi waxyar inaan taabto nabadoon miya ma aqaano ugaas miya ma aqaano qofba suu u yaqaano yacni malaaq miya nabadoonka saleeban beesha saleeban ayaa idaacadda soo fadriistay saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi annagu waxaan ku safnahay gabadha la gubay luul abdilcasiis ayaan ku safnahay iyadan macnihii e la safannahay ko laakiin wuxuu ku daray caddaaladda maxkamadda ayaan cadaaladda ka sugaynaa ninkaasi cadaaladda wuxuu ka helo ayuu leeyahay marka maxkamadda aan ka warsugno haye wuxuu intaasi ku daray qaylada badan ha la daayo maxnay dadka yaysan ka warwaramin weeya warkiisu wiilkiyaa maxkamad la saaray maxkamadda saasaa loo saaray ma arkayse saa saa saas yaan la dhihin shib ha laga dhaho maxay <muchay> ka dhigan tahay maxaad u fahmi kartaa adigu anigu waxay ila tahay ha hadlina shibdhaha ma arkayse macnihii ha ku celcelinina ninkan waxbuu gubay arxandaruu sameeyey tolkiisa man qariyey ha dhihina sidaasaan u fahmi karaa horaan ninkan qof waalid u ah ama qaraabe la ah wuxuu doona ha ahaado ayaa arbacadii markii ugu horraysay idaacadda soo istaagay wuxuuna ninkaasi weerar ku qaaday suxufiyiinta ayuu weerar kuqaaday oo wuxuu yidhi ma arkayse badii baa la qaadanayaa dilal kalaa dhacay maxaa ninkan keliya aad uga waramaysaan dadkiinaasi wariyayaasha ah islamarkaana taagan facebookyada iyo baraha bulshada maxaad wiilkaana wax gubay ninkaana sidaa wax dilay maxaad u leedihiin ty forn waa ti ulahaa markii la weydiiyeyna ma arkayse gabadha waa la gubay fringeer bay ku jirtaa nin tolka waxay yidhaahdeen a aabaha gabadha wuxuu yihi ninkaan iyo gabadhaydu waa in la isla caasaa qabri la ysla geliyaa idinku sidaasi ma ogoshin marka la yidrina waa tii uu ka carooday uu diiday uu yihi adinku wariyaasha idfidnoolayaal baatiyii marka horta kiiska ma arkayse u adkaaday laakiin waxaad mooddaa in nabadoonka saleban uusan horaan u hadlin hadda maxkamadda markii laysugu yimaaday oo carruurtii la keenay arrinta inay macneh markaasi

se xawlo u dhalatay oo mursade macnihi karinle ah ayaa waxaa la yidhi maraykan bay ku guulaysatay tuulo inay maayer ka noqoto gabadhaasi markii maayer bay noqoto layidhi saleebana sheegtay abtiyaalbay u ahaayeen laakiin gabadha karinla ahayd gabadhii o dhanaaba la inkirayba aabaheed gabadhii karinlaha ahayd oo xataa heer inay idaacadda timaaddo hebar gidirta saleebaanka u horreeya odawaa iyo xaflad bay u dhigteen gabadheenaa guulaysatay sidaasay noqotay waa gabar ayiyagu aanay soo korin aqoon aanay ulahayn meeshay qaxooti ku ahayd meeshay martay xataa gabadha afkeed iyadaa ka sheegatay war waxay tiri dadka markii aad wax noqotid waa lagu soo sheegana inta ka horeysana caawin ma arkaysid oo hoyadeeda abed ma dhib ay kasoo mareen oky xaflad mark gabadhaas xaflad ay u dhigteen hotela la kreeyey dhaqaala la dhiibay waa la sheeganayey hadda maxay ukala dhunteen marky wiilkooda wax gubay qof aanay dhalin iyagu aaba aan u ahaynba way sheeganaayeen now maa arkayse maxay ukala dhuunteen markiy cunuggoodii wax gubay hadda se markay arrintu adkaatay maxay bannaanka u yimaadeen calaama su-aal wahay kiiskaasi haddaan ku noqdo marka isla kiiskaasi kiiskaasi ninka qareenka ah oo la leeyahay cali xalane horta <coughs> c figiisaan idiin sheegaynaa cali xalane qareen ma ahaan jirin waa ku qob waa ku qabso ku qadimaydid ninkaan qareennimo sooma baranin ummaddayaan been loo sheegin ninkaan hadda jahanamo ku galaaya ma arkayse nin wax gubay baan difaacaya lacago badan inay soo siiyeen habar gidirtiisi ninkan waa cayr beesha cayr buu u dhasha kanadu joogi jiray ada ma fahmaysaa canada ayuu joogi jiray xaaskiisi waa gabar shiiqaal ah waa la garanayaa waxaa la yidhahdaa faadumo ayaa lahaa sida uu xamar ku yimaadoyaan ogna dukaan otowa ku yaalla yaa ayuu xataa ma arkays sida la sheegay uu xadi jiray nin ay meesha wada joogeen oo hadda xamar jooga oo reer otawa ay isla ahaayeen oo la yidhaahdo cabdiwaaxid oo u dhashay beesha gurgaarte ayaa u sallaxay booskan xamar markuu imaanayey xamaru keenay markaas kadibuu u sallaxay nin otowa wax kusoo qaban waayey kuwa derbiyada fa fadhiy u ahaa sida rooblo oo kale kaalin shadaal fadhiyay xaa xaaqay marka soomaaliya markaan leennahay war kuwii fashilmay unbaa jaga loo dhiibaa yurub iyo america dadka wax qabsaday xilkama rabaan inta badan soomaaliya kii yimaadana inuu ummadda wax ku kordhiyo rabaa ma ahane dhiiggooda inuu jaqama rabo laakiin nimankan labtobyada wata suudhadhka wata ma arkayse macnhi tikitka ayuutay kusoo goosteen ayuuto mashaqaystayaalay u badan yihin nin iyo naagba naagahana waa kuwii fashilmay oo ma arkayse macnihi stresska qololka ku qabsaday oo digsiyada iyo saxmada soo dardaray waajibkooda ka soo bixi kari waayey bay u badan yihin shiishada cabaaye kuwa xildhibaanada inoo ah waana in laga ilaaliyaa masiirka dalka kuwa goynaya baarlamaanka waa in laga ilaaliyo ajanebi qof basabor ajanabi ee wata aniga xataa ko aan ka ahay because qofkaas marka basaboorka la siinayo wadanka uu joogu u dhaartaa inuu wax walba ka hormarinayo kitaab u maraha marka soomaalidu intaas tusaalaha ugu signaato cabdiwaax ninkaan laleeyahay cali xalane lugtuujiiska ya xataa nin cayr kalea xabad ku dhuftay waa la garanaya mabeen baan sheegaya marka meel uu ku soo bartay qaraannimo iyo sharci ma jiro waxaan aragnay isagoo laleeyahy qareenka weyn cali xalane intuu ka soo baxay iwey isheeg ota wuu joogay qaxootiyuu ku ahaa anigaasi hadda cfigaygi meeshaan wax ku bartay waa la yaqaanaa inkastoo jiland inaan maado optica switzerland aan ka dhigtay fasalkayga waa la garanaya dheemanta la qoro oo ma arkayse optic aalada iftiinka keenta mobeelada iyo maarkayse indescop ayaa la yidhahdaa ama computerka wax walbo iftiinka keena oo ama calool kaliin la samaynayo aniga kula hadlaya macnehi iskuulkan kuliyadan ku bartay waa la garanaya dibloomahaygana waan haystaa laakiin isaga intuu ka soo baxay ilaan waa la ys yaqaanaa ah marka dadkayaan been loo sheegin qof walbo qurba ka yimaad waa qareen waa ditor waa b h d holdr waa sheekooyinkaas ala daayo war dadka gudaha joogo runta u noolaada midna waan idinkugu daraya dadka dibadda ka imaanaya naagaha siinina waad waalantiiin dadkiina somaaliajooga ninkaan yurubu ka yimaad america gabar s gabars gabars ada ma famaysa war qaar way waala yihiin ma shaqaystayaal way qaarkood dhimirkaa looga jira ada ma famaysa marka iska ilaaliya idinkana waa waalateen waxaan rabaa inaan u noqdo xalane taari siifigiis hadaad aragtay yacni ninka baarista galka loo dhiibay gabadhan manehi kiiskeeda ninkan gubay ninka loo dhiibay sanweyna la yidhahdaa sanweyne c a d da ninka haystamaa ma ogi qabiilkiisi ma garanaayo idaacadda waa tii laga weydiiyey manei waa tii u maxkamadda uu ka hor lahaa ninka wu manei wuu masayray kil buu uga dhigaaya waar ninkii dhammaa ee c d d loo diray ninkan sababtu u gubay gabadha wuxuu leeyahay ninkaan nin masayrsan bu ahaa masayrna waa jacayl qof haduu masayro qofkiisu jecel yahay waay so ma jacayl batay waay wuxuu kaaga dhiga marka qofkan qof gabadhiisu xaaskiisa jeclaa weye muu masayray marka uguma talagelin inuu dilo dbi maaha marka nin haduu masayrayna wuxuulamid yahay qof qamriyaysan qof waalan oo kale ma fayooba saasa lagu sawiraya saxna ma aan sidaasi marka si kasto ahaataba maarkayse macnihii ninkaasi maarkayse san weyne la leeyahay habargidir baa dhaqaale kusoo shubatay xaqana waa inaan ka dhawaajinaa hadduu doono ha noqdo digle iyo mirifle haduu doono hawiya ha noqdo hadduu doono dir ha noqdo haduu doono danwadaag ha noqdo hadduu doono daarood ha noqdo may iyo maxaa kuwa doono ha ahaado waanu sheegayna ninkaasi lacag baa lagu soo shubtay kiiska in la marin habaabiyo oo laga dhigo ninkan inuu manah nin jiran uu ahaa ama nin masayrsan uu ahaa ha layska cafiyo adha-adha waxaasay soo wadaan saxna maaha sidaasi nin qof gubay kibir u gubay loo jeedo hadduu waalay muxuu cararay nin waalan muxuu cararaya hadduu wax gubay ma carareen wuu joogi lahaa si kastoy ahaataba se sheekadaasi iska daba wareega ah cadaaladdan manhi cadaalad ha la helo qofkan waa in sharciga wuxuu qabaa in nolosha lagu gubo dadku ay u wada jeedaan becase wabu gubay jasiira dhacdo ka dhacday baan kuu sheegaya yadana jasiira waxaa ka dhacday dhacdo dhacdada waa maxay nin ciidanka boliic mulitariaha ka midka ah xasilinta loo yaqaano ayaa wuxuu dilay qof deegaanka jasiira ku dilay waa toddobaadkan gudihiisi qofka la dilay waa shacab deegaankiisaa loogu yimaaday jasiira waxay ku taallaa bariga degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose markuu kow kaga siiyey waxa weeye waa uu baxay mootobajaaj u iska raacay qofuu dilay uu iska dhaqaaqay waa sheekadii sagaashan i kowdii maarata qof qof iska dhaqaaqa markuu baxay dadkii deegaanka oo shacabka ahaa qoryay qaateen marka iyagana way ka daba baxeen magaalada muqdisho aagga nomber afar meelahaasi markuu maraayo adiga adi muqdisho gudaheeda ayay xabad ku fureen ugu dambayntii way is xabadeeyeen ninkii meeshay ku dileen kow ay kaga siiyeen marka ay dileen reer jasiira dadkaan ma arkaysa gabadhaan hadda la gubay ka dhalatay way soo qaadeen maydkii waxay keeneen ninkii laga dilay meeshii looga dilay isla jasiiradii walaalkood la dilay meydkiisi ayay soo agdhigeen idaacadaha sidaan inta badan uma sheegaan maogto meydkii hadda la dilay qofka deegaanka ah laga gardarnaa askarigan doolka ah meesha ku dilay shabeellada hoose ee maryland dadkii shacabka intay ka daba baxeen askariga iska baxay intay soo dileen xabar ay ku soo dileen bay meydkii soo qaadeen ninkii laga dilay ayay garab dhigeen markay garab dhigeen markaas kadib ayaa haddana labadooda c d da loo soo qaaday aa timaa maadamc d d marka aeeyey o ninkaan maxaau disheenalsariga ah ninkan waxay dhaheen ninkanuu naga dilay shacabka ah haddana uu iska dhaqaaqay annagana macnihii sharciga gacanteenaan ku fulinay dheheen maxaad u yeesheen baa layidi e waxa dhacaaya waad aragtaan amal tuaae nin miskiin ah naag saleebaana guursaday caruur yar yar ca wadata soo koriyey ayaa naagtii iyo wiilasheeda waxay u heshiiyeen aabihii kowbay kaga siiyeen dowladdii waxay dhahday damuljadiid baxsad waayo lama haayo waa dad dhan oo waxdilay o ay baxsadeen dowladana ka jirta meesha haweeney ayaa iyaduna ninkeeda askari eritrea lagu soo tababaray ah ceejisay oo dishay saddex beri iyagoo aroos ku jira saleybaan u dhalatay lama hayaa layii macalin ma cabdiraxmaan macalow abiikar oo dherkenley scool ka dhigay baadi caddo u dhashay weligii dalka aan ka bixin oo dadka u gargaaraya masaakiinta nin khayreed ahaa ayaa macnihi harti abgaal way u yimaadeen kii uu isagu wax soo baray oo hadda jaamacad dhiganayoo aqoontuu baray ku shaqaysanayo iyo walaashiisi oo layli loo diray oo lagu canaantay layliga markay ka shaqeen weyse iyo hooyadeed gabadha ama ninka wax dili doona intay is soo raaceen waalid dacwoona loo maleeyey ayay kow kaga siiyeen iskuolkai gudi isagoo fadhi haraati lagu bilaaba la dilay ilaahi haddana dowladda waxay ku sheegtay lama hayo dowladana joogta waa goob ischool ah waxaa lagu yidhi ma lahaayo dadkaarte abgaa haddii dirta iyo daaroodka iyo digli miriflaha iyo danwadaag kama hadday wax u dilaanna horey baa laga qaban tirkana waa la geyna oo la toogan xataa lagama xaajoonay afgooya dadka degan oo digle miriflaha ah maryland haddii iyaga la dilo diyo maleh diyadooda waa shan iyo toban millyan ama labaatan millyan oo shilin soomaali ah ao boqol dollar iyo waxaa lamid a haddii iyagu deegaankooda inta looga loogu yimaaday nin isbaaraysto ah dhacayay kama hadday u dilaan kasmaan xataa kama haddii ay u dilaan diyana waa laga rabaa qofkiina waa la dili diyadana waxaa weeye labaatan kun soddon kun konton kun oo dollar ninka habargadirta ah isbaarada dhiganaya mu-addin buu noqon awliyou noqon maadaama marka waxaasoo dhan ay soo arkeen marka dadkan cadaaladda haddii xataa askarigaan wax dilay intay qabtaan ay geeyaan c a d da aan loo toogan lahayn haddii ma arkayse ay ka dacwoodaanna war askarigaasaana dilay cid ka qaban lahayd aan jirin reer jasiira waxaa weeye waxay ku ammaanan yihiin oo ma arkayse sharaf ku leeyihiin kuna bogaadinaynaa kuna taageeraynaa falkaasi ay sameeyeen waa dad sharaf leh waa dad ma arkaysa damul jadiid siday u dhaqanta ula dhaqma waa dad ogaaday khayaanada qabyaaladda lagula dhaqmaayo deegaankaasi inta guryahooda loogu tago lagu dilo lagu dhibaateynaayo waxaana la doonayaa reer shabeellada hoose oo dhan ee maylan inay sidaa noqdaan baa la doonaya adda ma fahmaysaa hadaa c i d d waxay dhahda labadal isla duuga askarigii dadkiisi waxay rabeen inay dhahaan annaga askarigeenaa la dilay dowladda u shaqaynaya hada waxbuu dilay kanna waxbuu dilay kanna waa la dilay finitalamusica c d d war maleh war way soo saari weydey baasha lagu soo kala dhammaaday maxaa labadaba godkaa lagu riday askarigii dambe wax dila saasaa loo dilaya oo gardaro wax ku dila good oint waxaan leeyahay congratulation to jasera maylan people dadka reer jaziirow waa hambalya waxaan idiinsoo diraynaa container hambalyo ah xaqa sidaas ha u noolaado dadnimaa samayseen geesinimaa samayseen waxyaabaha loo baahan yahay weeye waxyaabahaasi oo kale a macnihi sharciga hadduu shaqayn waaye waa inaad adigu ka shaqaysiisaa sida caamka ah daqiiqad iyo labo ayaan wiil codkiisa aan idin shidi doona haddii ilaahay uu ka raalli noqdo soo dhowo walaalkay adoo raallia ohassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaata shanta soomaaliyeed oo ku xiran jaamacadda s m c aad iyo aad ayaan idin salaamaya insha allahu tacaalaa anagoo isku duwan aan isu ducayno aan isu dardaarino eemarkasta inaan runta ka sheegno wax walbuu dhaca maalliadaa oo ku salaamaya inshaa allah maamadii neefta haysa ilaah <laughs> u aafi sheekh sala ayaantan waan la laayahay esheekh sala gaan dhirar badan ayaan u haatinaa waan u gaan haatinaa shekh sala e haddan gudaha u galo waxaan rabaa waxaan soo dhaweynayaa horta e heshiiska turkiga iyo soomaliya e laakiin hal lugle igu jirtaa oo lugta ay tahay haddii baarlamaanka eloo faahfaahiyo sida soomali ay ogoshahay u noqdano waan taagiersanahay ee haddii noqon waayena banaankan ka jooga waxaa kaloo rabaa e aadamaduwe horta laiskuma hadleyn karo ee cabdicasiis lafta gareen waxaan leeyahay xididka iyo mas-uuliyadda ammaanada ah oo beri ilaahay kula xisaabtimi doono ee kala dooro oo mas-uuliyad baa ku saaran xididkaaga waa did kooban laakiin e ogow intaasoo malaayin qof kuwa hadda joogo iyo kuwa mustaqbalka imaan doona mas-uuliyaddooda ilaaha ku saaray eexaqoodii min maqan xaqiisaa lagaa rabaa inaad maanta ku xisaabtantid e sidai shalay oo soomaaliyao gumays haysto oo loosoo dagaalamay oo adiga maanta kursigaad ku fadhido dadaa gud ooga jiro marka taa ku dadaalan leeyahay mar walbo e aadan ha iska hadlaynin waxbuu diiday haysdhihin eisheeg cornel shub ama generaal shub ama taliya shub isagana sidoo kale iska elaaly sida adiga magacaaga wax ku dhiiraayo iskaga elaaly intaasaan leeyahay waxaa kaloo rabaa macluم o inaan wax kayiraahdo arankii